bulshada isku keenayo isaga kasbada kalsoonida dadke kulmiyo ugu musharaxiinta golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee gobolka Togdheer uga sharaxan xisbiga talada dalka ayaa kulmiye Cabdi Ibraahim Maxamed Jaaquur oo sharaxan golaha deegaanka degmada Burci iyo sidoo kale Maxamed Jaamac Dhimbiil Balaaki oo sharaxan golaha wakiilada ayaa saaka waxay taageerayaashoodu ay ku soo bandhigeen khayriyada weyn ee magaalada Burci cududooda iyo sidoo kale taageerada ballaaran ee ay u hayaan labadaasi musharaxee kula sharaxan golaha deegaanka iyo sidoo kale golaha wakiilada musharaxiinta Cabdi Ibraahim Maxamed Jaaquur iyo sidoo kale Maxamed Jaamac Ibraahim Balaaki ayaa halkaasi kula hadlay taageerayaashooda waxaana fariin u direen inay maalinta codka ee 23 May ay fartooda ugu hiiliyaan si musharaxiinta ay deegaanada gobolka Togdheer iyo sidoo kale deegaanada hoos yimaadaba ay waxqabad ballaaran uga geystaan dhammaan taageerayaasha xisbiga kulmiye iyo musharaxiintii golaha deegaanka iyo baarlamaanka oo maanta fagaarahan khayriyadda ka muujiyey isoo soo baxaad u ballaaran oo ay ku dhoola tusanayeen kula muujinayeen cududooda si ay dadweynaha shacabka reer Soomaaliland iyo reer Burci reer Togdheer ay u tusaan taageerada xoog leh u hayaan xisbiga kulmiye iyo musharaxiintiisa waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa oo aan mahadal la soo koobi karin ujeedinayaa dhammaan taageerayaasheedii kuwii musharaxiinta kale ee maanta sida bilicda leh bilan usoo camiray khayriyadda Burco aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa waxaan leenahay maalinta 23 May idinkoo walaalaa oo gacmaha ishaysta nabadgelyadiinana ilaashanaya inaa u dareertaan codaynta oo qof waliba qofkii uu doonaya inuu codkiisa ugu rido si nabadgelyada ugu rido waxaan uga baryayaa dalka Soomaaliland in nabadgelyo ay ugu dhacdo doorashada labada doorasho ee saarani ilaah baa mahadleh waxaa kaloo mahadleh taageerayaasha kulmiye ee maanta isu soo baxay ee cududooda muujiyey ayaa mahadleh Soomaaliland horta ha noolaato mar labaad Soomaaliland doorashooyinkan maanta wax badan ayay ku xiran aqoonsigeenni doorashadu waa meesha aynu ka helayno aqoonsi marka waxaan taageerayaasheeda kula dardaami lahaa maalinta 23-ka ah inaanay u kala harin hala farta aad iyo aad noogu mahadinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba cudud ay muujiyeen maanta waxay muujiyeen Burci Burco ama gobolka Togdheerba inuu kulmiye 90% uu leeyahay waa u mahadcelinayaa taasi ma garanaysaa waxay ka nixinaysaa niman badan oo nala tartamaya xisbiyada qaranka ee nala tartamaya maanta waxay u tahay maalin ay quus gooyeen xisbiga kulmiye dee taariikhdiisu waanu garanaynaa waa xisbigii mujaahidiinta waa xisbigii aynu garanay sumadda halgankeenii ku suntan tahay marka waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba taageerayaasha ka codsanayaa inay maalinta 23-ka ah maalinta inay siday maanta cududooda u muujiyeen inay u muujiyaan waa cabdiqaniba telefishinka Star TV magaalada Burco awladaha lacagu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xiran oo degdeg ah xilgudashada xaslashada amaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed ku dirsa dahabshiil ku hel lacagtaada iyo dahab adiga oo nisaawlayna qalkaad ku nooleed albaabkiisa joogana ayar farinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga somtel ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar hanaankii bulshada xeerkuna islaam yuhu maanta ku xasiliyee dhiga lacagtaada dahabshiil bank international ka furo dahabshiil bank international akoonada kala current account saving account iyo investment account ku xidho akoonkaaga dahabshiil bank international adeega casriga ah ee dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga somtel waxaad adeegay dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga lacagna lagaga soo diri karo si toosan uga socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil bank international ku isticmaal mobaylkaaga somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeya kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G ku isticmaal SIM card-kaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan codsaaf iyo waliba
qiimo aad u jaban ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteennu waa dahabshiil dahabshiil group